kubishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta bilaabay wajigii labaad ee kaar qaybinta codbixinta Soomaaliland halkan oo ah degmada Aynaba ee ka tirsan gobolka Sool ayaa kala direen shaqaalaha iyo sidoo kale gaadiidkii ka shaqeyn lahaa kaar qaybinta kubishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxaana goobjoog ka ahaa munaasabada loo kala dirayay gudoomiye ku xigeenka kubishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ee gobolka Sool Saleeban Ibrahim Jaama ayaa sidoo kale gudoomiyaha kubishinka doorashooyinka ee degmada Aynaba Maxamed Cali Cawi taliyaha qaybta booliska barasaabka gobolka waxaana dhamaantood anba bixiyaan shaqaalaha iyo sidoo kale gaadiidka ka shaqeynayay goobaha kaar qaybinta iyagoona dardaaran u jeediyay waxaana hadalooda ka mid ahaa halka ku kala direynaa degmada Aynaba shaqaalaha kaar qaybinta ee gobolka Sool oo dhamaan loo dhameystiray ee kidkoodii gaadiidkii qaadayay ciidamadii security ee booliskii la shaqeynayay runtii aad iyo aad uga mahadnaqayno taliyaha qaybeedka taliye dhagacade runtii si fiican loo shaqeeyay si wanaagsan loo hawlgalay waxaan ugu boorinaynaa oo aan ugu baaqaynaa bulshada ee degmada Aynaba inay qaataan kaararka kaar qaybintu waxay ka dhacaysaa degmada Aynaba toban goobood bay ka dhacaysaa waxay ka dhacaysaa degmada Aynaba laftigeeda ay ka dhacaysaa kaar qaybintu ee wadaama goob ay ka dhacaysaa oog baa laga sameynayaa waxa kale oo laga sameynayaa kirid waxa kale oo laga sameynayaa waridaad dhanaano balli caraale iyo balli samakaab degmada Ceelal iyo Gumbiro Xageeyo tobanka goobood baa laga sameynayaa kaar qaybinta waana tobankii goobood ee laga sameeyay diiwaangelinta qof kasta oo isdiiwaan geliyay kaarkiisi waxa la keenayaa oo yaalaa oo ugu imanaya goobtii uu iska diiwaan geliyay maanta ay bishu tahay 12kii bishii 2023 waxaanu halkan ku kala direynaa shaqaalihii gaadiidkii iyo ciidamadii qaranka ee ka shaqeynaya goobaha kaar qaybinta ee gobolka Sool gaar ahaan degmooyinka Aynaba iyo Xudun waxaan leenahay dadweynahana shaqaalihii iyo ciidankii oo dhammaan iyo gaadiidkoo diyaar baa la idiin soo diray u diyaar garooba si aad kaadharkiina u qaadan lahaydeen maanta halkan waxaan ku kala diraynaa baabuurtii qaadaysay jidadkii iyo shaqaalihii iyo ciidankii oo mid walba geynaya goobtiisii haddii lahay ka dhigo waxaynu hore usoo qabanay in shaqaalina soo kala diray wacyigelintii waxayna ugu xigtay tobabarkii shaqaalaha aynu soo dhamaynay ilaahay mahadii intaasiba guul bay inoogu soo dhammaatay inta kale aynu qabanayna waxaan rajaynayaa ilaahay guul inoogu dhammeeyo taariikhdu tahay 12kii bishii 6aad 2023 waxaanu halka u joognaa kala dirista dhammaan shaqaalihii gobolka Sool degmada Aynaba iyo nawaaxigeeda runtii waxaanu halkan ku kala diraynaa maanta shaqaale u carbisan diyaar u ah goobahaas inay si fiican uga shaqeeyaan oo u dhaartay qarankooda shaqaalahaas runtii waxaan dadweynaha ku boorinaynaa inay kaadhka si fiican u qaataan waxaan loo keenay waxa weeyaan waa kaadhkoodii runtii shaqaalahana waxaan kula dardaarmayaa qof kasta oo xaq u leh kaadhkooda inay siiyaan sidoo kale ay u naxariistaan dadka jilicsan ama naafada ah ama waayeelka ah ama hooyooyinka waxaan bulshada gobolkan ama degmadan sara Aynaba ku nool iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka kale ka soo go'ayba waxaan la socodsiinayaa in saa kala kala diray tiimiskii ama shaqaalahii u kala baxayay qofkii muwaadinkii hore si duwan galay inuu kaarkiisa ugu tago goobtii isagoo goob walba goobihii iska duwan galay inuu ugu tagi doona waxaan ku codsanaynaa inay dadkaasi amniga ilaaliyaan inay la shaqeeyaan shaqaalaha hawsha fulinaya iyo ciidamada booliska la socda in ammaanka aad loo ilaaliyo si hawshan ay si habsami ah ugu socoto sidii gobollada kale oo dhan waa arkayseen si nabadgelyo ah ay ku soo dhamaatay inaguna waxaan rajaynayaa ilaahay weydiisay inay si nabadgelyo ah ugu soo dhamaato wadayaasha ama wadayaasha qaadaya shaqaalaha iyo ciidamada waxaan farayaa inay tartiib la socdaan shaqaalaha iyo ciidanka booqo yar si nabadgelyo goobihii ay ku gaaraan oo ay tartiib la socdaan waxaynu maanta halkan lagu kala diray mas-uuliyiintii commissionka iyo howlwadanadii kale ee la shaqeynayay ciidanka booliska ee runtii gobolka Saraar howlo badanna waa soo qabtay oo kuma cusba inay doorashooyinkan iyo howlaha nabadgelyada ay ka shaqeeyaan iminkana dee kelmaddii dardaaranka ahayd
أيوم بانو تريها يعني ويدسينا هنا كلمة دسوا حويا وحتى جيسان دقوبه لقى قادنا يكاركا أولا يدوم كده وح مسؤول كتير نبت قليلة كو وحلا شقين إنسان أو أمير تك قادنا إنسان وحويا مسؤول كتير وجا هرتاين قابتا ديركو قرنا كوبشان كأ iyo masuuliyiinta kale ee iyaguna runtii ama han noqoto xeerarka ama han noqoto iyaguna way idin la fududeeyay hawlaha ama han noqoto maamulka maamulada degmada ee run ahaantii aniga ku kalsoon inaa ka soo bixi doontaan shaqada runtii ee aawaan babaxaysan waxaan idin kula dardaarmayaa idinkoo de eegaya waayaragnimadeena iyo kartidina in aan runtii si nabadgelyo ah oo odaytinimo ku jirto oo ay ku jirto is ixtiraam aa runtii ku soo gudataan waajibka عبد الرحمن مشاري وركه تلفزيون CBA مقاله عينبا.